waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala muddo sanada oo isugu jiray dhismaha hay'adaha kala duwan ee dawladda iyo ansixinta shuruuc muhiim u ah tiirarka dawladnimada dalkeena. hadda waxaan idin ka codsanayaa mar labaad baarlamaanka maamulkiisana waa aqaanaa niisaman waa igu jirtaa qarannimadana waa jecelahay 25 sano u soo taagnaa in qaran Soomaaliya u dhismo waxaan idin ka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan 28 Abriil 2022 waxaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo doortay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay sidaa awgeed waxaa gudoomiyanimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe hambalyo. halkaas maalinkaas la doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Saacidi Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdullaahi Cumar Abshirow. doorashadii gudoonka oo dhacday waqti uu dalka xaalad adag ku jiray doorashooyinkii dalka oo muddo soo jiitamayay abaaro iyo amni xumo jirtay ayay shacabka Soomaaliyeed waxay dal iyo dibadba u dabaaldegeen dib u doorashada gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyagoo kalsooni badan u muujiyay inuu dalka ka gudbin karo marxaladda kala guurka iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee xilligaas dalka uu ku jiray. qabanqaabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda gudoonka golaha shacabka oo xilka la wareegay ayaa bilaabay qabanqaabada sidii dalka uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda waxaanu gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe kulan la qaatay gudoonka golaha aqalka sare siyaasiyiin kala duwan ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday beesha caalamka. 4 bishii May waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo labada aqal ka kooban kaas oo qabanqaabiya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuuna guddigu soo saaray habraaca iyo jadwalka doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. ammaanka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan uga digay ku milmida siyaasadda amniga guud ee dalka iyo midka doorashadan ay kaga amar qaataan gudoomiyaha inta dalka uu ka yeelanayo madaxweyne rasmi ah. sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ujeedka kulamadaasina waxay ahaayeen sugidda amniga guud ahaan caasimadda gaar ahaan goobta doorashada sidoo kalena in xildhibaanada musharaxiinta warbaahinta iyo cid walba ay doorashadu qusayso loo fududeeyo tagidda goobta doorashada laguna ixtiraamo matalaadda gobolka Gado ka hor doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha shacabka waxaa hortaalay arrin caqabadeeda wadatay isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay shaki badan ka qabeen maareynteeda taas oo ahayd matalaadda shacabka gobolka Gado ay ku leeyihiin golaha shacabka oo isbarbariyaac badan uu ka jiray waxaana gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi ku soo gabagabeeyay go'aan la tashi badan ku yimid oo ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogay si isku mid ah u soo dhaweeyeen doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. waxaa 15 May taanada afasiyooni ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ugu doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay waa madaxweynaha sharciga saacada laga bilaabo ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudanayaasha golaha shacabka horgeeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo magacaabay mudanayaasha golaha shacabka ayaana ansixiyay waxaana intaasi kadib ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha shacabka horgeeyay golihiisa wasiirada iyo barnaamijkiisa xukuumadda wax ka bedelka xeeroosaadka golaha shacabka sida uu qabo qodobka 68aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka golaha shacabka waxa uu leeyahay xeeroosaad hagaya howlaha baaxadda leh uu goluhu qabto waana hagaa iyo habsamo socodka howlaha golaha shacabka iyo ilaaliyaha habdhaqanka iyo anshaxa xubnaha waxaana dib u eegis wax ka bedel lagu sameeyay xeeroosaadka golaha shacabka. miisaaniyadda waxyaabihii ugu horeeyay ee muhiimka ah ee goluhu ka howlgalay waxaa ka mid ahaa waxa uu gudoomiyuhu magacaabay guddi maaliyadeed oo ku meel gaar oo ka kooban 10 xubnood
waxauna ka shaqeeyay miisaaniyadda dalka oo xilligaas muhiim ahayd maadaama hay'adaha dawladda ay muddo 6 bilood miisaaniyad la'aan ahaayeen sidoo kale muddo dhowr bilood kadib miisaaniyadda 2023 ayaa toos loo ansixiyay gudiyada golaha shacabka si ay iskula falgalaan golaha shacabka iyo hay'adda fulinta isla markaana loo helo isla xisaabtan dhab ah loona helo wado iyo sifo sharci ah oo lagula xisaabtamo hay'adaha kala duwan ee dawladda waxa uu gudoomiyaha golaha shacabka soo saaray isla markaana uu magacaabay gudiyada golaha shacabka oo ka kooban 14 gudi iyo magacyada xildhibaanada gudiyada ku jira 15 bishii Agoosto 2022 sidoo kale xubnaha gudi walba ayaa iska dhex doortay gudoon sida gudoomiye ku xigeen iyo xoghaye waxaana doorashada gudiyada goobjoog ahaa gudoonka golaha shacabka mudanayaasha golaha shacabka ayaa iska dhex doortay xubnaha ku matalaya gudiga korjoogteynta iyo dib u eegista dastuurka dalka sidoo kale waxay ansixiyeen 12 Maarch xubnaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegista la socodka iyo dhamaystirka dastuurka oo ay xukuumaddu u soo gudbisay tayeynta howlwadeenada golaha gudoomiyaha golaha shacabka ay weheliyaan labadiisa ku xigeen ayaa iyagoo ahmiyad gaar ah siinaya absamo u socodka howlaha golaha shacabka waxa ay kulamo la qaateen guud ahaan howlwadeenada golaha shacabka iyagoo sidoo kale la kulmay agaasimo waaxeedyada golaha shacabka waxayna kulamadaasi isugu jireen dardaaran dhiirigelin iyo in la siinayo tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo howlwadeenada si shaqada shacabka loo hayo ay u noqoto mid si habsami leh u socota waxyaalaha muhiimka marka waxa kamid ah in tababaro loo sameeyay gudiyada qaarkood iyo shaqaalaha howl maalmeedka maalmaha ka shaqeeya sida kuwa golaha iyo gudiyada waad ogtahay waxa laga shaqeeyo waa shuruuc iyo xeerar isla markaasna ay dhammaan shaqaalaha jooga gaar ahaan kuwa ka shaqeeya golaha iyo kuwa ka shaqeeya gudiyada ay muhiim u tahay mar walba in aqoontooda kor loo qaado tayadoodana kor loo qaado la xisaabtanka hay'adaha dawladda golaha shacabka waa hay'adda sharci dejinta dalka waxayna shacabka Soomaaliyeed wakiil uga tahay dejinta shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalka ilaalinta nidaamka korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dawladda waxaana golaha shacabku arintaasi ka dhabeynaya iyo balanqaadkii gudoomiyaha golaha shacabka ee ahaa in la helo isla xisaabtan dhab ah oo gudiyada golaha shacabka iyo guud ahaan golaha shacabka ay xoog saareen la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dawladda iyo korjoogteynta shaqada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u hayaan dayactirka iyo balaarinta xafiisyada gudoonka iyo gudiyada muddadii sanadka ahayd ee la soo dhaafay waxa lagu guuleystay in diburis iyo balaarinba lagu sameeyo xarunta gudoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa gaar ahaan xafiisyada gudiyada sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu dhagax dhigay dhismo cusub ay ku shaqeyn doonaan gudiyada iyo howlwadeenada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Madoobe oo ka duulaya balanqaadkiisii ahaa horumarinta iyo xoojinta xiriirka baarlamaanka labadiisa aqal ee ku guuleystay inay si dhow wada shaqeeyaan si wada jiraan u qabtaan dhammaan shaqooyinka uu dastuurku ogol yahay ka dhaxeeya labada aqal sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulamo la qaatay gudoonka golayaasha wakiilada ee dawlad goboleedyada si loo xoojiyo xiriirka ka dhaxeeya golaha shacabka iyo golayaasha wakiilada ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka 3 bishii November sanadkii 2022 gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Saacidi Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale xubnaha gudiga joogtada ee golaha shacabka ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Garowe ee caasimadda dawlad goboleedka Puntland ujeedka safarkaasina waxa magaalada Garowe lagu qabtay shirka gudiga joogtada ee golaha shacabka oo xilligaasi looga hadlayay ajandiyaasha kalfadhiga labaad ee golaha shacabka iyo sida ay hortabinta u kala leeyihiin waxaana uu sidoo kale ahaa bambaxa gudiga joogtada ee golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta lagu guda jiray safarkaasi magaalada Garowe waxa uu kormeeray xarunta golaha wakiilada ee dawlad goboleedka Puntland xafiisyada kala duwan waxaana halkaasi uu kulamo kula soo qaatay madaxda dawlad goboleedka Puntland dib u heshiisiinta qaranka gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Madoobe oo muhiimad gaar ah siinaya dib u heshiisiinta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in shir dib u heshiisiin oo qodobadiisu dhaqan galeen ka hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kadib shir laba waji ka kooban oo uu garwadeenka uu ka qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed kaasoo isku horfariisteen
ugu dambeyn ay ku heshiiyeen madaxda maamulka koonfur galbeed iyo siyaasiyiin markaasi si weyn uga aragti duwanaa. dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalin weyn oo odaytinimo leh ka qaatay shirkaasi dib u heshiisiinta ee koonfur galbeed. قدومي يدا والنقبتي والقبض كذا والبيد والقبضي أنت هذا حجرتي maadaama una kiin ma hadnagaan laakiin biyaajidan ma hadgaarey ma hadgoone ee walata sidaad roobkan aad maslaxa dhadhalisay roobkan dhatiis aad ugu dawaaday aad maslaxa ka dhasheentay aad dhafadheeti eedaan kiin ma hadnagaan sheedo ma ilanaha eedaan ma santa gogolon iyo horumarka iyo nabadda iyo heedliiska geeka la deeri sababtii ilaahay alle adile ma ilanaha shaqada horun u dareer gudoomiyaha baarlamaanka sheeg eedan midoobo wal ulus laka farahaw iyo suubi garab la gala dagaalka qawaariijta. golaha shacabka waxa uu kaalin ku lahaa dagaalka kooxaha qawaariijta lagula jiro waxaana jiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo geesiyaasha qaranka kula jiray furimaha dagaalka si ay ciidamada qalabka sida u dhiirigeliyaan. gudoomiyaha golaha shacabka ayaana aad u ammaanay mudanayaasha golaha ka tirsan kaalintooda geesinimo iyo muujinta matalaadooda. gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa safar shaqo oo maalmo qaatay ku tagay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaana safarkaas laba ujeedo xambaarsanaa marka hore odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kala hadlay in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka qawaariijta looga xoreynayo deegaanadaasi waxaana uu sidoo kale kormeer ku tagay xeryaha ciidanka ee gobolkaasi ku yaala isagoo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalkaba ku wargeliyay howlgalka qawaariijta looga xoreynayo deegaanada maamulka koonfur galbeed in gobolka Bakool uu ka bilaabanayo. may ba marlamaad marsadaad kan lagay hal diyaar garow taliyaha idheege baduulasha idheege saraakiisha ciidanka kulli dheegasan qof kasto ciidanka ka tala galoy ani aragday niidis giliyoy saadamna ku balaaw ani diyaar garow. sidoo kale waxa uu kormeeray goobaha loogu adeego shacabka deegaanada gobolka Bakool gaar ahaan goobaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. xiriirka baarlamaanada caalamka. gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka oo muhiimad gaar ah siinaya kor u qaadista xiriirka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka kala dhaxeeya baarlamaanada caalamka iyo xoojintiisa ayaa u horgalay raadinta iyo ka dhabaynta waddo kasta ee arrintaasi ku suuragali karto si loo helo isdhaafsiga tababarada ee xildhibaanada golaha shacabka iyo baarlamaanada adduunka iyo sidoo kale kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda horwadeennada golaha. waxaana gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe muddadii sanadka ahayd safaro shaqo oo dhammaantood miro dhal noqday uu ku tagay qaar ka mid ah dalalka Yurub, Afrika iyo Asia waxaan lagu guuleystay in baarlamaankeena uu xiriir saaxiibtinimo la yeesho baarlamaanada wadamada Belgiumka, Austria, Netherlands, Luxembourg, Turkiga, Masar, Iraq, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. waxa uu sidoo kale safar ku tagay wadamada Koonfur Afrika iyo Iraq halkaas oo uga qayb galay shirarka baarlamaanka Midowga Afrika iyo baarlamaanka Carabta isagoo shirarkaasi ka jeediyay khudbado muhiimad gaar ah u lahaa shirarkaasi kuna muujiyay doorka firfircoon ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku leeyahay labadaasi baarlamaan. gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tagay wadanka Masar oo wadankeena xiriir qoto dheer oo soo jireen la leh waxaana madaxdii uu dalkaasi kula kulmay ay isku afgarteen in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada fog ku dhisan ee ka dhaxeeya labada shacab iyo dawladba isla markaana si gaar ah ay isaga kaashadaan isdhaafsiga aqooneed ee baarlamaanada labada dal iyo horwadeennadooda. muddada sanadka gudoomiyaha waxa uu qabsamay shaqooyin muhiim ah oo aan ku xusi karo xiriirka baarlamaanada caalamka. intii lagu guda jiray sanadkan gudoomiyaha waxa uu xoogga saaray ka dhabeynta ballanqaadkiisa yahay in golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la yeeshay baarlamaanada caalamka. waxa uuna safaro guuleystay ku tagay qaar ka mid ah dalalka qaaradaha Afrika, Asia iyo Yurub si loo helo aqoon isweydaarsi wada shaqayn iyo in la isdhaafsado tababarada howlwadeennada iyo xildhibaanada. dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka oo kaashanaya labadiisa ku xiganaya ku guuleystay in baarlamaanka dalka uu xubno firfircoon ku lahaado baarlamaanada IPU oo ah midowga baarlamaanada adduunka iyo BAB oo ah baarlamaanka Pan Africa iyo sidoo kale ururka jaamacadda Carabta. sidoo kale bilowgii bishii Abriil ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi xildhibaana oo ka socday baarlamaanka midowga Yurub waxayna taasi ka dambeysay safaradii miradhalka ahaa ee uu gudoomiyuhu ku tagay qaar ka mid ah wadamada Yurub waxaana wafdiga ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed labada baarlamaan iyo sidoo kale inay ogaadaan kaalinta uu golaha shacabka ku leeyahay dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha qawaariijta ah.
guulaha kale ee sanadkan goluhu uu gaaray waxaa ka mid ah in markii ugu horeysay xogayaha guud ee golaha shacabku si rasmi ah uga mid noqday golaha fulinta ee xogayaasha baarlamaanka Ban Afrika iyo sidoo kale midowga baarlamaanada Carabta. hindis sharciyeedii golaha uu ansixiyay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddadii sanadka ahayd waxa uu ansixiyay 12 hindis sharciyeed oo dhammaantood muhiim u ah hannaanka dawladnimada ee dalka waxayna kala yihiin hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ujeedka hindis sharciyeedkan oo uu goluhu ansixiyay 14 January 2023 ayaa in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag oo ogolaanaya inay hirgeliso cunaqabataynta gudaha walibana ay fuliso iyadoo tixgelinaysa xubinnimadeeda qaramada midoobay go'aanada golaha ammaanka ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta ee ku aadan cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. hindis sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hindis sharciyeedkan waxa uu goluhu shacabku ansixiyay 6 bishii Febraayo 2023. hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u horgeli doonta in xubnaheeda ay ku shaqeeyaan heerka ugu sareeya ee hufnaan iyo anshax wanaag ah ka fogaanshiyo musuqmaasuq iyo haybsooc iyadoo ku dhaqmaysa hufnaan iyo isla xisaabtan dhexdhexaad ah waxayna ilaalinaysaa xorriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ee dastuurka xuquuqaha ay bixinayaan heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya ee qaybta ka tahay iyo shuruucda dhaqangalka waxayna hay'adda awoodeeda iyo shaqooyinkeeda ay u gudanaysaa si ay ku jirto danta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha sharcigan oo goluhu ansixiyay 1 bishii March 2023 ujeedooyinka uu suuro gelinayo waxaa ka mid ah in la hirgeliyo hannaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si sharci ah u cadeynaya aqoonsiga muwaadinka una fududeynaya helidda dhammaan adeegyada uu u baahan yahay iyo xuquuqda sharcigu uu ogol yahay iyo in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelato nidaam aqoonsi oo la mid ah nidaamyada caalamiga. sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya sharcigan waxa uu goluhu shacabku ansixiyay 18 February 2023 waxaan ujeedooyinkiisa ka mid ah in sharcigan lagu dhisay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya uu u xilsaaran yahay maamulidda iyo maareynta socdaalka si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda iyo sharciyada kale ee dalka. sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa sharcigan oo goluhu ansixiyay 18 bishii Abriil 2023 waxaa lagu fulinayaa cid kasta oo fulinaysa howlaha qodista kheyraadka dhulka hoostiisa ee ruqsad haysata ama aan haysan si looga hortago in la baalmaro. sharcigan waxa wasaaradda maaliyadda iyadoo kaashanaysa wasaaradda batroolka iyo macdanta ay soo saari kartaa xeer nidaamiyaal lagu balaarinayo xadka sharcigan. sharciga dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sharcigan ansixiyay 1 bishii Maaj 2023 waxaanu ilaalinayaa xuquuqda maalgashatada iyo maalgashigooda si waafaqsan qodobka 26 ee dastuurka iyo shuruucda dalka isla markaana wuxuu dhiirigelinayaa in dalkeena la maalgashado iyadoo loo marayo qaab isku dheelitiraya danaha guud ee xuquuqda iyo waajibaadka maalgashatada. sharciga socdaalka sharcigan waxa uu goluhu shacabku ansixiyay 6 bishii Maaj 2023 waxaa lagu nidaaminayaa habraacyada quseeya socdaalka Soomaaliyeed sida soo gelidda maridda ama transit ka bixidda joogista iyo degista dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. sharciga dhowrista xogta bishii Maaj 8 ayuu ansixiyay golaha shacabka sharcigan ujeedooyinkiisuna waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xogta shakhsiyaadka qataraha ka dhalanaya adeegsiga xogtooda gaarka ah oo ay ka mid tahay qataraha ka dhanka xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kor u qaadidda nidaamka adeegsiga ilaalinaya amniga xogta gaarka iyo sirta dadka. sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed sharcigan ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda waxa uu ansixiyay 11 Maaj 2023 ujeedada sharcigan ayaa ah in la xaqiijiyo maareynta horumarinta kheyraadka kalluumaysiga kalluun beerista iyo wixii la jinsi ah iyadoo sidoo kalena la ilaalinayo jiritaanka dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya nolol biyoodka deegaanka iyo nidaamyada wada noolaanshaha si ay uga faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. sharciga korontada sharcigan golaha shacabku waxa uu ansixiyay 6 bishii Febraayo 2023 ujeedooyinka sharcigan waxaa ka mid ah horumarinta iyo taabagelinta siyaasadda qaran ee tamarta abuurista hanaan sharci iyo mid maamul oo haga dhammaan qaybaha adeega koronto ee dalka dhisidda hay'adda korontada qaranka iyo dhisidda shirkadda korontada qaranka. sidoo kale sharcigan waxa uu leeyahay ujeedooyin gaar oo ay ka mid yihiin
maaraynta suuqa korontada ee ku salaysan tartan furan oo xora, sahlidda midaynta shabakadaha aan isku xirnayn ee gudbinta iyo qaybinta korontada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga la dagaalanka argagixisada. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sharcigan si waafaqsan qodobka 82 farqadiisa koowaad xarifkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyay Maaj 9 2023. sharcigan waxa uu awood u leeyahay in lagu dabaqo dhammaan howlaha iyo faldambiyeedyada argagixisada. sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu ka hortagayaa lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 12 hindis sharciyeed dhammaantoodba golaha shacabku waa uu ansixiyay. 11 ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa saxiixay marka laga reebo hal hindis sharciyeed oo ah hindis sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ah kan 12aad uu goluhu ansixiyay isla markaana aan saxiixin madaxweynaha jamhuuriyadda maadaama uu ku maqan yahay aqalka sare oo aan weli soo gudbin. golaha shacabka runtii shuruuc muhiim ayuu meelmariyay. shuruucdaas oo runtii u badnaa kaabayaasha dawladda haddii ahaan lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo haddii ahaan lahaayeen xagga amniga. markaa fiirisid marka waa markii intii hadda la xasuusto waa xilliga ugu badnaa. runtii taas waxay ku timid dadaal badan uu hormuud ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenka koowaad Madam Saadiya iyo gudoomiye Abshirow iyo runtii gudoomiyaasha gudiyada oo ayaga laftooda door fiican oo aan la dheelsan karin qaatay isla markaasna ku guuleystay in sharciyada ayadoo runtii la marsiinayo habraacyadii u deganaa si qurux badan ay u gudbeen. shuruucda uu golaha shacabka ansixiyay muddadii sanadka ahayd ayaa dhammaantoodba muhiimad gaar ah u leh hannaanka dinacafinta dalka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena, ammaanka qaranka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada.